أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed gudoomiyaha xisbiga talo ku nool ee u oranaya in wadankeena Soomaaliya lagu xukumo kitaabka jaamacada sunnada rasuulka sallallahu alayhi wasallam caawo waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed taageerayaasha xisbiga talo ku nool iyo xubnaha xisbiga talo ku nool dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan kala hadalno arrinta laascaanood iyo dimuqraadiyadda khaasatan dimuqraadiyadda wadankeena dhibaatada ay ku hayso iyo qaabka dimuqraadiyadda wadamada kale dariska ah ee Afrikaanka ah ay ku falcelinayaan kuwii gaalada ah aan ku horeeyo laascaanood sida ogtihiin aan dhahno Soomaaliya sanaag iyo cayn ama Somaliland waxaa ka socda runtii dagaalkaasina wuxuu u dhaxeeyaa marka aan siyaasadahan uga hadalno macnaha ma rabno inaan anagu xisbiga talkuno ma rabno inaan uga hadalno hebelaa dhintay hebelaa la dilay waa la xasuuqay of course dagaala socda of course labada dhinac waa ku dhimanayaan laakiin waxaan rabnaa inaan uga hadalno siyaasad ahaan maxay tahay dagaalkani muxuu yahay dagaalkani waxa weeyaan waa Soomaali doon iyo Soomaali diid qofna waxa uu doonayaa in Soomaali ay midoobo ama kooxi waxay doonaysaa inay Soomaali mid ahaato kooxna waxay doonaysaa Soomaali inay mid ahaan oo ay kala qabsato waxaan rabaa marka qofka Soomaaliga ee muslimka ahi siyaasadiisuna ay caddahay of course waan ognahay inay jiraan dad badan oo aan awood u lahayn inay siyaasadahan uga fakaraan ku kooban ama aqligooda ku kooban yahay waxa la yiraahdo qabyaalada oo kaliya haddii aad sidaas tahay programkan adeeg shaqo ku malay iskaga baxadaba banaanka aad ka tahay waxaan ku rajaynaynaa Allah subhanahu wa ta'ala in uu ku tusiyo xaqiiqo waayo waxaad arkaysaa dad badan oo macnaha runtii ay ka tahay macnaha waxay taageerayaan isaaq markay taageerayaan waxay u taageerayaan qabyaaladii taageerayaan sida maanta dhacday oo kaleeto oo kooxo isku yimid oo qabiil ahaan doonaya inay uga qayb noqdaan ay sheegteen in la difaaco ama ay taageeraan dadka la yiraahdo isaaq arrintaas waa qalad haddii aad Soomaali tahay oo muslim tahay waxaad ku qasban tahay inaad ka fikirto midnimada Soomaaliya midnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa in la taageero qofka ama kooxda ama qabiilka doonaya in Soomaaliya ay mid ahaato aan marka kugu celiyo haddii aad Soomaali tahay oo aad muslim tahay because markaad muslim tahay markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa haddii aad muslim tahay waa in aad u sacyi garayso waa in aad u orodo waa inay aad doonayso in wadankaaga Soomaaliya uu mid ahaa haddii aadan sidaas ahayn dabcan waad ogtihiin Allah subhanahu wa ta'ala inuu noogu sheego quraankiisa in tafarruqu uu dhacf uu yahay itixaadkuna uu yahay quwwa dadka muslimiinta Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu amreynaa inaan kala tagin markasta marka qofka Soomaali kala qaybinaya ama dhahay waa ka go'aya Soomaaliya waa qof dhibaato ku ah wadankeena waa qof ka soo horjeeda diinta islaamka waa qof aad ku qasbantahay inaad taageero waxaan rabaa marka in la taageero dadka doonaya Soomaaliyada mar waxaan rabaa siyaasadda saas u aragtaa rabaa haddii aad qof Soomaaliya sidaas aad u arkaysaa وجه كله لها مال القبيل كدك of course كل جن قبيل لنا قفل بعض قبيل وكيم لكن معناه دو معها هذه قبيل ودون إن كبربريو وطن كاجي بربريو just because قبيل كاجي وين إن تكتاجر توقع دينيا نقل كتاي عقلك بينا نكنا نقل كتاي so إسكيلاري ما كلام فوق عليه هذه قبيل كاجو ودون إن بربريو وطن كاجي سوماليا معناه إذا تاسو يا دين هذا إنه ويقو دولة نمد هذا إنه ويقو dadkaaga inuu yareeyo hadii qorshihiisu ay sidaas tahay inaad taageerto qalad ha taageer because qofkaasi waa cadowgaaga waxa walaalka waxaad u baahan tahay inaad taageerto qofka ama kooxda ama qabiilka doonaya in Soomaaliya mid ah qofkaas taageerkaaga baahan waayo siyaasadaha qofkaasi wuxuu diyaar u yahay inuu awood u yeelo diintaada inuu awood u yeelo wadankaaga inuu badiyo wadankaaga marka waxa la rabaa adiga in aysan ku qaadin aqli yaro oo aadan ka fiirinin baasha dhinaca qabyaaladii aan ka fiirin waxaan saas u leeyahay waxa baraha bulshada la isla dhexmarayay dad badan oo u danaaninaya ama oranaya waxaan ha irir ilsaaqa lagu taageero irir haddii aad irir tahay oo aad Soomaaliya tahay inaad taageerto irirnimo aad ku taageerto isaaqo doonaya wadankaaga inay ka go'aan waa qalad waa aqli darro waa diin darro looma baahna saas waxaa loo baahan yahay daarood haddii ay macnaha magac baa u bixiso tiraa sidaas aad u bixiso because waxaan la hadlayaa qofka qalbi qabiilka ah dadka kale waxa weeyaan iga raali ahaada because waxaan ku qasbanaa dadka noocaas inaan la hadlo
qalbi qabiil haddii aad tahay oo siyaasadaada iyo caqligaagu aysan ka koraynin qabiilka aysan ka koraynin qabyaaladda aysan ka koraynin aadan fahmi karin wax la yidhahdo qarannimo ama aadan fahmi karin wax la yidhahdo soomaalnimo aadan fahmi karin waxaan ku leenahay ninka walaalka ee adiga kula dhashay ee hooyada ay aabbaha dhaleen haddii uu kugu soo duulo oo doonayo reerkaaga ilmahaaga inuu burburiyo waa cadowgaaga waa iska dhacanaysaa taasi waxay la mid tahay dadka sheeganaya ama irir sheeganaya ama dir sheeganaya ee doonaya maanta inay ku taageeraan dirnimo ama irirnimo isaab ku taageeraan waa qaldantiin completely waa qaldantiin waayo waxaanaan gaarsiisanayn caqligiinu uusan gaarsiisnayn qofkan dadkan la yidhahdo isaaq intooda macnaha badani waa dad fiican oo boqolkiiba 80 ma rabaan inay go'aan laakiin magacaan wada bixinayna waxay rabaan waddanka Soomaaliya inay ka go'aan waxay rabaan bulshadeena inay kala qayaan waxay rabaan dalkeena diinteena iyo dadkeena inay wiiqaanayaan arrintaasi waa qalad loomana baahno waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh inuu video share gareeyo oo dadka la share gareeyo waayo waxaan ka hadlaynaa waa midnimadii Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa waa waddankeena waxaan ka hadlaynaa waa badbaadadii diinteena ka hadlaynaa so haddii aadan ahayn qof ay qabyaaladi googoysa aadan ahayn ee aad tahay qof jecel Soomaali iyo midnimada Soomaaliya please share this with others dadka la share garee u gudbi dad kale aan ku socdo marka anagu xisbiga dalka ma noqdanahay waxaan xisbi siyaasadeed waxaan aaminsanahay in waddanka Soomaaliya lagu xukumo dastuurka islaamka kitaabka jacayl rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxaan kaloo aaminsanahay waddanka Soomaaliya uusan marnaba kala goyn karin in aan la kala goyn karin aan aaminsanahay and we will do everything possible in our power to prevent that happening waxaan sameynaa wax walba oo suurtagal inooga dhigaya si kastoon ugu hortay karno waddanka Soomaaliya oo kala go waa sameynayna si kasta intaan ka ahayn inaan dhiig daadino oo aan dagaal galno ma sameynayna taas waxaa la rabaa marka qof kastoo Soomaaliya inuu asaguna sidaas u sameeyo maantay waxaad ogtihiin waddanka Soomaaliya siyaasadahan waa u kharibay waxaana maamula gaalo wadamo sheelal ka yimaada gaalaan ay qoorta u dhiibteen kooxda la yiraahdo al-shiqaaqe ee maantay meesha joogta maxaa keena marka ay saas sameeyaan inay saas sameeyaan waxaa keenay in waddankeennii awoodiisii ay kala qaybsan tahay waxaa dhibaatadaas qayb ka ah walaaliheen isaaq qaybi ka yimid haddii maantay aysan tilaabaday qaadeen aysan qaadi lahayn faragelintana ku hayo ee shisheeye way ka awood yaraan lahayd intay maanta tahay waxaa rabaa saas inaad fahamtid haddii isaaq uusan go'i lahayn oo uusan macnaha ma go'ine uusan halkaas la taaglaan lahayn inuu go'o faragelinta siyaasadeed ee waddankeena lagu hayo dhibaatada gaaladu ay nagu hayso jileeca aan jilecsanahay intaan waka yaraala waxaan noqon lahayn markay ugu yaraato waddan la xushmeeyo aan dhaho waxaan noqon lahayn waddan aan awood leh waxaan noqon lahayn waddan aan lahayn dulduleel laga soo galo dad la isku dira aan lahayn waayo hadda haddii maantay la dhisay xisbiga talo ku nool anagu aan xilka qabano oo aan damacno in aan fulino siyaasadda islaamka gaaladu waa cadowga diinta islaamka waxay isku dayayaan inay ka soo galaan isaaq laga soo galo oo inta isaaq loo tago la yiraahdo haye nimankaani waa xaq jir ama waa sidaas idinkaan idin la heshiinayna oo lagu xuxiyo sanka laga geliyo dad walaalaha ah oo la leeyahay waa go'ay adigana markaas aad ku qasbanaato inaad arrintaas tixgeliso waayo ma rabtid in aad waddankaaga u kala go'o walaalaha isaga inay kaa go'aan ma rabtid dhibaata kugu jirto so siyaasadda dawladda macnaha siyaasadda waddankeenu waxa ay u xirxiran tahay gacmaha ugu xiran tahay waa go'itaanka isaaq ay la yimaadeen walaal isaaq la yimaadeen sidaa darteed waxaa la rabaa in lagu baraarugaa la rabaa qofka marka qabyaalad maanta u taageeraya waa qof aan fahamsanayn waxay tahay waddanimo waa qof aan fahamsanayn waxay tahay Soomaalinimo waa qof aan fahamsanayn diinta islaamka waa qof aan fahamsanayn waxa ka shisheeya xayndaabkaas qabyaaladda ee kugu aadan ee aad fiirinayso wax ka shisheeya ma fahamsan waxaa la rabaa inaad fahamto midnimada waddankaaga waa awoodda waddankaaga therefore waa awoodda diintaada therefore waa sharaftaada iyo sharafta ilmahaaga haddaadan intaas fahmi karin waxaa tahay xayawaanka kale waxaan leenahay marka walaalaha meelaha iskugu imaanaya ama baraha bulshada ka hadlaya oo qalbi u qabiilka waxaan leenahay walaalayaal waa qaldantihiin isaaq in la taageero waa qalad waxay qalad ku tahay wadaninimada waxay qalad ku tahay diinta islaamka waxay qalad ku tahay fikirka saxda intaad u taageeri lahayd oo dhihi lahayd halkaas aan ku taageerinaay dagaal yaan lala dagaalamin lama dagaalamin ayagaa soo qaada dagaalka waa ognaa taas waxaan rabaa inaad fahamtaan ayagaa dagaalka soo qaaday waayo waxa aad markaad isaaq taageeriso aad leedahay hal la gumaysto qabiil kaleeto daaris logic ma aha wax macquula ma aha horena Soomaali uga dhicin haddana dhici mayso
so arinta SSC Sool Sanaag iyo Cayn iyo walaalaha sida Faqashin iyo kaleeto dhulbaanta oo kaleeto Warsageli iyo Gadabiirsay waxaan leenahay walaalayaal waa in garab taaganahay Soomaalinimada aad doorateen waa in ku garab taaganahay waa in ku jecelnahay guushana idinka iska leh waxaan rabaa marka kalmada ugu dambaysa dhinacaas inaan u jeedo walaalahay isaga waxaan aaminsanahay inay ku jiraan dad badan oo siyaasadda fahmi kara ama siyaasadda ama xadaariyina walaalahay isaga waxaan leenahay maalin kasta oo dagaalkan u sii socdo waxa si weeqmaya awoodda siyaasadeed ee walaalahay isaga waxayna tagaysaa in aad Soomaaliya ku soo darsantaan maalin maalmaha ka mid ah idinkoo aan lahayn wax awooda ama sheegasha oo dantu idin qasabtay waayo marka la idinkaga tago 2 gobol ama 3 gobolba aad haysataan ilaan intaas waa inta haraysa markay ugu yaraato reer Sool iyo Sanaag gobol iyo Barwaaleey markay ugu yaraato mana loo diidi karo gobol inay qaataan waayo gobol kale ugu horeeyo galmudug la yiraahdo oo gobol iyo bar lagu siiyay maamul goboleed waa helayaan marka shaki kuma jiro waayo haddii gobol iyo bar qolo kale la siiyay iyaga looma diidi karo waxaan waxa la dhahaa president macnaha waa loogu horeeyay way dhacday arrintaani therefore waa in la qaato waa qasab marka way helayaan maamul goboleed haddii maamul goboleedkaas ay helaan marka waxa imaanaysa isaaq walaalihiin awoodiinu inay dhulka gasho Soomaaliya xitaa markaad ku soo noqotaan waaba qasab inaad ku soo noqotaan oo nala joogtaan awoodda siyaasadeed aad leedihiin maanta siday tahay ma ahaanayso maanta waxaad awood u leedahay gorgortantaan waxaad awood u leedahay inaad qaadataan xibin libaax inaad qaadataan waxaad awood u leedahay in cloudka macnaha daruurta siyaasadeed ama daruurta awood siyaasadeed aad leedihiin in aad wax ku heshaan hase yeeshee maalintaasi ma jirto waxaad noqonaysaan idinka iyo gobolada kale isla mid aad noqonaysaan haddii marka aad fahamsantiin intaas waxaa idin fiican waqtigan xaadirka ah oo la joogo waad ku heli kartaan taageero Soomaaliyeed iyo mahadcelin in aad ka tanaasushaan arrinta aad waa go'aynaa oo aad Soomaali in aad walaalihiin la joogtaan aad go'aansataan haddaanan ka tanaasulin waxaa qasaba oo qof walba maanta caqli lagu jeedaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay guulaysanayaan waa qasab because dagaalku ma haysan kartaan ayagoo uga go'aansanay dagaalamaan idinkuna dagaal qasab kuma haysan kartaan waxaad xusuusataan taariikhda Soomaaliya qabaa'il badan oo yar oo ka yar Sool iyo Sanaag iyo Cayn because marka la isku geeyo waxaa dagaalamaya 4 qabiil Faqashini dhulbahante Warsangeli iyo Gadabiirsay haddaysan ficil u dagaalamayn waxay ku dagaalamayaan siyaasad ahaan ku dagaalamayaan marka intaas marka la isku geeyo awood uma laha isaaq ama qabiil in uu u diido riyadooda waa inay samaystaan maamul goboleed waa qasab waa dhacaysa qasabtii dhacdo weyn marka waxaa idin yaala marka inaad kala doorataan sidaan horeba u sheegay labadood inaad timaadaan Soomaaliya dhexdeeda idinkoo awood lahayn idinkoo baalihii la idinka rafay siyaasadeed idinkoo maamul goboleed yar ah inaad ku soo laabataan oo isaaq kaliya weliba ah oo cid kale idinla socdo hal qabiil ah waxaad fahmi kartaan hadhow marka wadanka la dhiso oo waxaani waa maanta waa laga baxayaa hal qabiil iyo siyaasaddiisa waa fahmi kartaan meesha ilaad idinkoo hal qabiil inaad ku soo laabataan ama maanta inaad go'aansataan oo aad tirahdaan waa u jeednaa sida baasho ay socoto waxaan rabnaa maanta inaan Soomaaliya ka mid noqono arrintii gooni u goosashada waa ka noqon sidaas idin qayb sidaas waxay idin ogolaanaysaa inaad miiska soo fadhiisataan wada hadal furtaan awood siyaasadeed ku gorgortaan leedin maanta laakiin maalinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay idinka soo go'aan waana qasab inay idinka go'ayaan maalintaas awood aad ku gorgortantaan ma lihid intaas waxaan uga baxayaa arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan rajaynayaa videogan dhammaanba walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee jecel Soomaalinimadu in midnimo ay jirto jecel inay la wadaagaan walaalahana kale anagu waxaan xisbi siyaasadeed qabiil iyo qabyaalad waa ka koreynaa waxaan wadanka Soomaaliya lagu xukumo kitaabka Jaamaca Sunnada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam sida daraadeed waxaan ku fiirinaynaa anagoo qabiil uusan ku jirin ku fiirinaynaa siyaasadda saxda ahina waa midaas waxaan u galeynaa marka arrinta dimuqraadiyadda oo dhibaato badan ugu haysa waxaan halkan ku hayaa communique ama warbixintii ay soo saareen nimankii sheeganay inay ahaayeen culumo oo isugu yimid Soomaaliya oo rag iyo dumar ba Sheekh Faadumo Sheekh Maryamo iyo sheekhayaasha kale oo rag ah oo ku fadhiyay saad ogtihiinba
waxaa la dhaho 70-30 boqolkiiba 70 raggu inuu leeyahay boqolkiiba 30 dumarku inuu leeyahay ku fadhiyo waa arrintii diintii shaydaanka iyo dimuqraadiyadu ay keentay Soomaaliya waxaan rabaa marka inaan ka iraahdo kalmo kooban oo ku saabsan dimuqraadiyada iyo caalamka sidii u burburinayso iyo wadamo kaleeto oo anaga ahayn oo gaalada saaxiib la ahaa oo gaala ayagu siday uga falceliyeen markii gaaladu ay rabtay ama Mareykanku uu raba khaasatan inuu ku qasbo badan yihiin waxaan tusaale soo qaadanaynaa labada wadan ee Afrikaanka ee diri isku dhownahay mid waa Uganda President Yoweri Museveni midka kalena waa Rwanda President Paul Kagame labadaas wadan waxaan soo qaadanay tusaale gaalada Mareykanku waxa ay go'aansadeen in ay wadamada Afrika ku qasbaan inay qaataan LGBTQ waxa la dhahaa dadkiina aqoon lesbian gay homosexual transgender bisexual and queer intaas ka kooban tahay waa nin fuula naag fuusha nin ama naag labadaba fuula oo dhinacay rabaan u ciyaara qof bedeshay jinsiga uu lahaa oo naag nin iska dhigtay ama nin naag iska dhigay iyo queer kiiga ugu dambaysa queer oo ahaa waxay engage karayaan sexuality-ga macnaha galmada sida xoolaha kale in loo galo iyo waxyaabo kale oo qashin oo fara badan oo macnaha waxyaabo fetish la dhaho in la isgaraaco oo banaanka waxyaabo noocaad u qashin waxaasi kale groupkaas marka kooxdaasi waxaa marka jirto in President Yoweri Museveni ugu dambeyntii uu diiday wadankiisa in ay sharci ka noqoto ama laga hadlo ama laga go'aansado ama baarlamaankiisa la keeno waxa la yiraahdo LGBTQ gaaladii uu hogaaminayay Mareykanku waxay sameeyeen waxay yiraahdeen waxaan ka jaraynaa caawinaadan ku siin caawinaadan ka jaraynaa Paul Kagame sidoo kale caawinaadan ka jaraynaa wadamo badan jira laakiin ay labadan tusaale soo qaadanayaan caawinaadan ka jaraynaa markii la yiri marka waa ku adkaysteen waxay yiraahdeen maya caawinaadii naqaata wixii naqaata waa isku filanahay waxba in kama rabno waa dhamaatay wadamo kale la xirteen saaxiibo kale samaysteen oo ku qasbaynin because ma aha awoodda kaliya maanta caalamka ka jirta sidii bari hore ay ahayd ma aha Mareykanka oo kaliya wadamo kale taajiro oo awood sida China sida Russia oo kaleeto sida Turkey oo kaleeto sida India sida Brazil wadamo kaleeto farba oo aad saaxiibo la noqoto haddaad rabto inaad la ganacsato ama caalamka la ganacsato way iskaga tageen waxaan rabaa marka waxa taadi qof Soomaaliya adigu Rwanda ma deganid Uganda ma deganid Yoweri Museveni madaxweyne kuma aha Paul Kagame kuma aha waxa degantaa Soomaaliya marka waa wadan sida dadka ka dhaadhacsan boqolkiiba boqol muslimiin warkaas si fiican u dhageyso wadanka diiday homosexuality-ga LGBTQ diidana waa wadan intooda badani ay gaala yihiin khaasatan wadanka Rwanda intooda badan boqolkiiba 80 kor waxa ay boqolkiiba 90 waa dadka loo Christianity-ga ama gaalada Uganda dad badan muslimiin ah joogan laakiin intooda badani waa gaalo now waxaa la rabaa marka inaad asbaab ku dhigto adoo Soomaali oo muslim in aad u ololeyso ama aad jeclaato in wadankaaga qaniis iyo qaniisad lagu sharciyeeyo oo la keeno oo waliba dadkii aad u taqaanay madaxda ay u ololeeyaan al-shaqaab kuwii baarlamaanka joogay madaxweynihii ra'iisul wasaare wixii oo dhan ay u ololeeyaan oo waliba ay keensadeen imaamadley dadka Soomaalida ay yaqaano culimo laakiin gaala ay keensadeen oo diin islaamka banaanka ka qiyaas marka macnaha wadankaagii adiga Soomaaliya ta muslimaata ninkii gaalka ahaa ayaa wuxuu arkay cawaaqib xumada ay leedahay waxa la yiraahdo LGBTQ iyo dimuqraadiyada sideeda way iska diideen marnay dhahan dimuqraadiyad Paul Kagame Rwanda dimuqraadiyad kama jirto waxa la yiraahdo maba qaab waa diideen systemkaas sidoo kaleeto Uganda sidoo kaleeto waa diideen waxaan rabaa marka
qofka Soomaaliga ee video soo gaaro in ay isweydiiso su'aasha war adiga maxaa ka qaldan adoo muslima haddii gaalkii uu diiday ma waxaa diyaar u tahay inaad qaadato wax gaal uu diiday gaal ilaahay ka furtay waxa uu diiday oo uu yiri maya oo uu ku nacayo xumaan ay leedahay iyo bulshada asagu u taliyo in ay fasahaadinayso dhib u keenayso ma adigoo muslima qaadanay ma wax aqliga geli karaa taas how is that possible why waxa aad samaynayso waxa Paul Kagame iyo Yoweri Museveni ay diideen waa laba nin oo gaala muslimiin ma waa laba nin oo laakiin fahamsan dhibaatada ay leedahay waxa la yiraahdo dimuqraadiyad aan ku sheego marka waxaan rajaynayaa inaadan la laboon dimuqraadiyada saxda ah waxa ay tahay dimuqraadiyadu waa diin shaytaan waxay u ololeysaa in ninka raggaahi uu u galmoodo xar ama naagtu ay nuugto baaro ama ninku uu leefo kaadi ama saxaro xar ama naagtu ay saas samayso ama aad xoolo u tagto dimuqraadiyadu waa sidaas waxa laga yaabaa warkayga inaad ku lalabootay laakiin haddaad ku lalabootay warkayga waxaa ka daran dimuqraadiyada kasii daran dimuqraadiyada kasii daran dhibaatada ay leedahay waxaan rajaynaynaa marka haddaad tahay walaal Soomaaliya ama gabar wiil ama gabar Soomaaliya ah oo muslima oo hataa aaminsan inaad muslim tahay war haddaadan hataa cilmi lahayn oo jaahil aad tahay which is the case most of Somalis xaaladda Soomaaliya inteeda badan ay ku sugan tahay saas ay tahay haddaad saas tahay waxaa lagaa rabaa in aad ku xisaabtantood fiiriso dhinacyada hareerahaaga fiiri gaaladii yaa ka cararaysa dimuqraadiyada meeqa wadan ay mamnuuc ka tahay taqaana ugu yaraan 80 aan dhaho 38 wadan mamnuuc ka tahay wax dimuqraadiyada la lagu soo qaadi karo mana laga dhaqmi karo qaarkoodna waa is doortaan Iiraan ka mid ah waa is doortaan laakiin dimuqraadiyad wax la ma rabaan micnaheeda inaad is doorato dimuqraadiyad ma waxaan rabaa marka maanta wadankeena Soomaaliya dagaalka la wado ee ku socda nimanka la yiraahdo al-shabaab waxa wada Mareykanka waxa hubka keensada Mareykanka waxa ciidamada tababarta Mareykanka waxa droneska ku duqeynaya wax wata waa Mareykanka diintii dimuqraadiyada waxa keenana waa Mareykanka waxa laga yaabaa qaar badan oo macnaha farcilinta aan ka helo baraha bulshada inay tahay ninkaani waa khawaarij iyo waa argagixis iyo waa xagjir iyo waa al-shabaab iyo waxaas oo dhan waxa tahay qof qabyaaladii ay madax ka gashay ama jaahil oo daciif oo dimuqraadiyadu ay si qaldan u gashay oo aan fahamsanayn waayo anigu intaas midna ma yihi al-shabaab ma yihi khawaarij ma yihi xagjir xagalan jira asal raac ilaahay asalkiisii diinta islaamka asalkan raacaa saasan laakiin waxaan fahamsanahay oo aan nasiib u yeeshay inaan fahmo dhibaatada ay dimuqraadiyadu leedahay iyo khiyaamada iyo xumaanta nidaamka reer galbeedku ay leeyihiin xisbigeena talakunool dadka aasaasay wadan mutacalimiina in qofka ugu yari wuxuu haystaa master's degree oo cilmiyadaas gaalada laakiin waa dad cilmigaas markay barteen u bartay inay ku difaacaan diintooda ma aha inay ku weeraraan diintooda dad badan waxaa jira maantay la yiraahdo hebel waa mutacalim waa professor ya laakiin ujeedadiisa dhan professor wuxuu yahay inuu diintiisa weeraro waxa wixii lagu soo shubay ayuu rabaa diintiisa inuu ku weeraro waxaan idin leeyahay marka walaalayaal qof kasta oo Soomaaliya oo muslima waxaan ka codsanaynaa haddana xisbiga talakunool inaad baraha bulshada ku sii faafisaan videogan inaad gaarsiisaan walaalaha kale ee aan fahamsanayn waxaan rabaa inaad niyadda ku qaado meesha Paul Kagame iyo Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Burundi ay u diideen bulshadooda iyo kuwa kale fara badan China Russia Belarus Georgia wadamadaas oo dhan ay u diideen you know name it Iran intaasoo wadana diideen macnaha kuwa islaamka xagga nool kuwa waxaan ka hadlaynaa gaalada kuwa oo maanta dagaalka ka dhaxeeya Russia iyo America ama marka gaalada dhan marka la isku westernka la isku geeyo asba waa gaale dagaalka ka dhaxeeya wuxuu ku salaysan yahay dimuqraadiyada ay ku salaysan yihiin ayagu waxay leeyihiin Ukraine waa democratic country waa wadan dimuqraadiyad min waxay qaateen nidaamkii dimuqraadiyadu ma aha in la is doorto iyo digti ma aha dimuqraadiyadu waa diintii aqbalay
diintaasina diin kale ma ogola russiana waa diideen dimuqraadiyada inay qaataan labadaba waa gaar marka adiga waxa laga yaabaa maadaama aadan waxba ka aqoonin inay iska ka wararto fahmi weyso sidee macquul ku tahay waa gaale laakiin arrintu inta waa ka dheertay dimuqraadiyadu waa diinta shaydaanka waa diinta shaydaanka nimanka al-shiqaaq nimanka iyo naagaha al-shiqaaq la yiraa ee gaaladu ay soo tababaratay ee maanta aad u taqaanay inay madaxda yihiinna ujeedadoodu waxay tahay in ay faafiyaan dimuqraadiyada adkeeyaan dimuqraadiyada waxaad xusuusataan ninka u taliya hadda al-shiqaaq waxa u yimid journals macnaha paper la dhaho ama magazine la dhaho kasoo baxa wadamadaas reer galbeedku la yidhaahdo the guardian waxay la joogeen 72 saacadood shaqadiisa wixiisa nidaamkiisa dhan ay fiiriyeen waa qoran tahay social media ku qoran tahay meel kasta taala waxay yiraahdeen wuxuu u sheegay in dimuqraadiyadu ay si xoogaysanayso shaqadiisu ay tahay inuu xoojiyo dimuqraadiyada waa loo qanac waa loo saabay waxaa la weydiiyey su'aal waxaa la yidhi ka waran dadkan islaamista macnaha xisbiga talku noola kale iyo dad kaloo diinta islaamka raba ka warnaayo we deal with them waa anaga xalinayna arrinta macnaha diintii islaamka in la xaliyo oo ayada la tuuro waxaa kaloo ku caddaynaya waxaan rabaa qodob inaa idinla wadaago ku jira communication internetka ku jira waxaa qoray wixii ay ugu yeertay maraykanku gruubkii abaabulo al-shiqaaq ay isla socdeen oo lihi waa culumo ayaa qoray waxaa ku jirta qodob oranaya wuxuu leeyahay qodobkaasi waa in la sameeyo jaamacad soomaaliyeed oo shaqadeedu ay tahay in ay tafaftirto diinta islaamka si diinta islaamku ay ula jaan qaado dowladnimada casriga waa Soomaaliya isku dayna fahamtid in la tafaftiro diinta islaamka si diinta islaamku ay ula jaan qaado dowladnimada casriga su'aashaas is weydiiyay maxay tahay in la tafaftiro diinta islaamka si diinta islaamku ay ula jaan qaado dowladnimada casriga micnaheedu wuxuu yahay haddaadan fahmin luqadda Soomaaliga micnaheedu wuxuu yahay in diinta islaamka la casriyeeyo la bedelo laga saaro wax alla waxa ka hor imaanaya dimuqraadiyada يحرفون الكلمة عن مواضعه وحي الله سيدو أجري سي أنا إنو لودو سي أيسان غور إيماني ديمقراطية معناه دو بحويا أصل قوة ديمقراطية أصل قوة دين الشيطان هذه دين الشيطان كدين الإسلام كورت ما دو دين الإسلام إلا بترو ساسا قطع وحاكلو قطع الله بيكوز waxaan rabaa macnaha waxyaabaha aan ugu jawaab waxay tahay dad badana waxay ka dhaadhacsan culumadii wax ka sheegay culumadina saas tiraahdo ma ahay culumada waxa ku jira dad fiican ku jira nin kastoo meesha yimid wuxuu ka raali ahaa in warqadan nin kastoo meesha yimid magacaada ugu yeer adiga sheeqaaga haadiyo sanahani warqadan in la qoro raali uga this is a communicate waa shirkii wixii ka soo baxay resultiga shirka ka soo baxay raali uga warqadan hadduu raalli ka ah marka warqadan in la qoro warqadan waxa ku yeelan ku xugminayna macnaha inaad wada dhegaysato oo nin walba wuxuu dhigto u dhigto muhiim ah waxa muhiim ah waxay isku raaceen oo ay soo saareen inaad fiiriso waxa ku yaala in dowladnimada iyo diinta la kala saaro marka si fiican u fiiri dowladnimada iyo diinta in la kala bixiyo yaa nidaamkaas qaba waa qodobka ugu horeeya dimuqraadiyadda diinta shaydaanka of church and state. I'm a separation of religion and state. In la kala saaro diinta iyo state. Dowladnimada iyo diinta in la kala bixiyo. Inta ku taal. Waxa kaloo ku yaala in dowladdu ay samayso sharciyo adag ay ka soo dejiso oo ay ku ilaaliso dambiyada ka dhanka ah ilmaha iyo haweenka. Markaas si fiican u dhuux. Markaas dhigaha u dhig si fiican u dhig. in dowladdu ay soo dejiso sharciyo adag oo lagu ciqaabayo dambiyada ka dhanka ah ilmaha iyo haweenka macnaheedu waxa weeyaan in dowladdu ay soo dejiso la ilaaliyo sharci loo sameeyo waxa la yiraahdo LGBTQ qaniiska iyo qaniisada iyo waxa la mid ah waxa laga yaabaa inaadan fahmin haddaan maqasho ilmaha iyo haweenka waa code phrase
وإريستريال بو استعمال LGBT قنيسة because waxa waaye waa meeshii lagu leeyahay xuquuqda bini'aadamaha meeshii macnaha xuquuqda bini'aadamaha Allah subhanahu wa ta'ala inoo sheegay kitaabkeena ku taala we don't need shaytaan inuu noo yeeriyo ma u baahnin anaga shaytaan inuu noo sheego bini'aadamka xuquuqdiisu waxay tahay xuquuqda dumarka iyo xuquuqda ilmahaba Allah subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa ku yaalaan ilaaha noo sheegay laakiin groupkii aad u taqaaneen qaarkiin culimo inay yihiin oo la soo xulay oo intooda badan laga keeno qurbo oo labada baasaboor watay oo ahaa dimuqraadiyiinta waxa ay ku qoran meeshan oo waxaan anaga ka sameynayna maadaama xisbiga tala ku noolahay anaga ka iftiraaq ka sameynayna ka abuurmayna intay ku qoran tahay social internetkay ku jirtaa ka raadso go'aankii shirweynihii culimada Soomaaliyeed waxa ku taala warmurtiyeedka shirweynaha culimada Soomaaliyeed warmurtiyeedka shirweynaha culimada Soomaaliyeed waa communique waa wax isku raaceen marka haddii ay yiraahdeen dawladdii iyo diintii hala kala qaado haddii yiraahdeen LGBTQ waa in lagu soo daro haddii yiraahdeen waa in la keeno in la sameeyo jaamacad ujeedadeedu ay tahay in ay tafaftirto diinta islaamka si loo waafajiyo dawladnimada casriga si loo waafajiyo dimuqraadiyadda haddii ay yiraahdeen waxa ku haray oo aad sugaysaa maxay waxa ku haray caddaynta kale oo aad rabto in aysan ahayn inay ahaayeen dimuqraadiyiin Mareykanku uu keensaday loogu talagalay in lagu dumiyo diinta islaamka lagu burburiyo maxaa ku haray waxaan rabaa kale inaan sheego nin ka mid ah wuxuu waa inuu wariyaa wuxuu yiri waa inaan kula doodaan rabaa sabab uu tahay soo dhow diyaarana inaan doodo dib uga kurtay waa imaan waa marra magaciisa inaan sheego because anaga xisbigeena tala ku nool magacyada inaan sheegno waa siyaasadda next horjeeda individual qof ma taabano waxaan ka hadalnaa nidaamka guud iyo systemka laakiin qof ma aynaano qofna magaciisa ma sheego sidaa daraadeed marka waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo video wanaag gaar waxaan rajaynayaa walaalaha muslimiinta ee aaminsan in la isku xukumo kitaabka Jaamaca Sunnada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam videogan inay sii faafiyaan jarjaraan ee la wadaagaan baraha bulshada communique-gan warmurtiyeedkan waxa ku yaala qodobadaas diinta iyo dawladda in la kala geeyo dawladdu inay diinta mas'uul ka tahay in loo sameeyo xeer ilaalin ama sharciyo lagu ilaaliyo ilmaha iyo haweenka which means LGBTQ qaniiska iyo qaniisadda in xuquuqul aadam marka laga doodayo in la soo hoosgeliyo oo magacay ugu yeeraysay gabadhii keentay iyo in la tafaftiro diinta islaamka si loo waafajiyo dawladnimada casriga qodobadaas oo dhan waa kufr shirki waxaan arkoo kale nasiib u yeeshay nin ka mid ah ayaga oo soo raadiyo yimi waxaan wuxuu yiri anagu waan loo yeeray meeshaan tagnay waxaan ma ogeyn markii la qorabo waxaan dawladda qortay iyada faafiday waxaan hadday saas tahay oo dawladda ay qortay faafisay dawladdu wuxuu ku jeedaa shiqaaq waxaan anagu yeerno hadday faafisay ma iska bariyeeshid ma dhahdid war anagu kuma jirin waxaan ma ogeyn ma dhahdid because wixii meeshii ku yaala adiga meeshii aad joogtay meeshii ku yaala waxaan kaloo la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo dadka meesha iskugu tagay oo oranayay si ay diinta islaamka u burburiyaan nadarooyinka gabadhu in feerqan laga sameeyo in la burburiyo dhaqsaad lacag la wadin in la burburiyo weeye inay yihiin hooyigii sharta dumarku waa in la burburiyo waxaasna waa xadiis rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam marka ninka dhahay waa in la burburiyo naqsatul aqli wa diin iyo khalaqahu Allahu dal'an a'waj farqa la'ana laga abuuray ninka dhahay in la burburiyo waa ninka waxa wax ka qoran that's what it is waa taqaanaan magaciisa barabnayna sheegna baraha bulshada anignay ayadoo codkiisii uu ku jiro iyo sawirkiisii asagoo u qodbaynaya group ka baxay ama sheeganaya inay xuquuqda bini'aadamka u doodayaan oo gabdhaha tooda u doodayaan oo dhahayo gabdhaha feerqa loo miyaa laga abuura ma saxba warkiisi waa dumiya baraha bulshada ku jira wuxuuna ku jira dadkii waxaan qoro ku jira meeshii waxaa la rabaa marka anaga dad Soomaaliyeed nahay wadankeena Soomaaliya anaga iskale wadankan Mareykan malaha gaala malaha anaga iskale waxaan kaloo rabaa inaan ugu bishaareeyo shacabka Soomaaliyeed awoodda gaalada westernka khaasatan Mareykanku waa gabal dhacay
وسي سعوتها مركا معناها haddaad bacaqli leedahay oo aad tahay kuwii aaminsanaa inuu caalamka u taliyo ukumaha ag dhigtay walaal ukumaha ka qaado toobadkeena ilaahay usoo laabo walaalahayga muslimiinta waxaan rajaynayaa videogan inaad sii gaarsaan dhammaanba walaalaha soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inaad taageertaan walaalaheena SSC iyo halganka ay ugu jiraan in Soomaaliya ay noqoto waxaan kaloo rajaynaynaa haddaan xisbiga talo ku noolnahay in aad ka taxadirtaan xisbi waxa la yiraahdo dimuqraadiyadda iska nacdaan waxaan codsanaynaa si ay u badato taageerada dadka doonaya in la isku xukumo kitaabka jaamacadda rasuulka loogada xisbiga qaybtaas oo ku taala calanka midkan inaad noo saartaan baraha bulshada profile-ka inaad noo saartaan waxay noqonaysaa dhiirigelin waxay noqonaysaa sidoo kaleeto dhiirigelin annaga maaha annagu dhiirigelin ma baanin laakiin dadka kaleeto ee muslimiinta Soomaaliyeed ee u baahan in lagu dhiirigeliyo in ay dadkii aqbaleen ama bulshada wada rabto in la isku xukumo kitaabka jaamacadda rasuulka waxay la mid tahay adoo u codeeyay in la isku xukumo kitaabka jaamacadda rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhammaantiin waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh